ومالين سنين الصدن كبش جانوري لابد أكون صدحي لباتن كساعدنا وحيت المامي ساشن تقلب نمو برنامج كدون ده إيا مانتا وحاتكم أغلي تونتان ودهوين أجمري ده قونستاق يدا كل واغده سومال لان موسى بيه عبدي وقاد له حساد الله سعانوت نحو كير حالة تاقن أولي عاي تدكلا ريال سومال مانتا إباتها جرتاه وإيه نبتك بدله وإيه المجالة ده قناشيك سوحرينا وإيه عروبتي سكون في تيمادا وإيه أي تيمادا السلطان كي يعني يجيسي لهلا وإيه تيسو أي نواتي ده باتي بيهنو قلا مجرتو إيه لقاء عيدك السومال لها بح عيدك السومال لها سومال لها عدو وكي لا يدر في سوئر علينا إيه وجيك كوبات يا شركة بوجسين سياسية سادة كسعودية مقالبة بيدا بأوم مانتا لسوق الرقبي محي أهاية سببي كان إن وقت ديرا دقاتو وجيك سكوبات وحا كان ودريمي كرتا يعني وحا عربني دادك وحكا لطبان إن سفي عن حق صح الله هلو ميشي لطاقو oo xogti la soo aruriyo aanan iska noqonin wax iska qiyaas ah ay noqoto wax la sheegay wax dhab ah oo la kor istaago oo xaqiiq raadis dhab ah u sameeyno marka waxa keenay waxa ahayd in xogti iyo maxay ahayd dad walaalo walaal wax kala gaaray wa dareemi karta in maalin iyo laba maalmo wax xalin karin marka saraakiil sare oo Ruushina iyo Mareykanka oo booqanay qaarada Afrika iyadoo mid waliba raadin iyo taageerada qaarada Ruushka oo sii wada duqeymo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine iyo wararka ciyaaraha barnaamijka waxa soo saaray Axmed Nagaashi iyo Axmed Badr waxaan idin la socodsiinayaa aniga Maxamed Isil Xasan marka hore se ku soo dhawaada warkii caalamka iyo Fox 8 Mahadsanid Shiil warar ismi daamin ah oo lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Pakistan ayaa waxa ku dhintay ugu yaraan 32 qof in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen saraakiisha ayaa sheegay in qofka qaraxa isku soo xiray uu fadhiyay safka hore waxana burburay qayb ka mid ah dhismaha masjidka waxana ay sheegeen in dadku ay wali ku hoos jiraan burburka dhismaha 10 qof ayaa loo qaaday isbitaalada Peshawar ayaa waxa ka dhacay qaar ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhacay sanadihii la soo dhaafay bishii Maarso ee la soo dhaafay 46 qof ayaa lagu dilay weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday masjid Shiico oo ku yaala halkaasii in ka badan 150 qof ayaa ku dhintay 2014kii markii la weeraray iskuul ay wax ka baranayeen caruur Ruushka ayaa Boris Johnson ku eedeeyay been abuur kadib markii uu sheegay in Vladimir Putin uu shakhsi ahaan ugu hanjabay. Labada nin ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka wax yar ka hor inta uusan Ruushku soo galin Ukraine, iyadoo ra'iisul wasaaraha hore ee UK uu ku andacoonayay in Mr. Putin uu sheegay in daqiiqad kaliya ay ku qaadanayso inuu ku dhaawaco gantaal. Dmitry Peskov oo ah afayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay in laga yaabo in Mr. Johnson uu si khaldan u fahmay hadal maya wixii Mr. Johnson uu sheegay ruma ayaa ahayn ma waxaynu odhan karnaa waxa ay ahayd been uu si kama ah u yidhi ama ma uusan fahmin wixii madaxweyne Putin uu kala hadlayay isaga waan ogahay wixii lagu wada hadlayay intii lagu guda jiray wadahadalkaas mar labaad waxaan si rasmi ah ugu celinayaa tani waa been ma jirin hanjabaad ku aadan gantaal Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa gaaray Israa'il si uu kulan ula yeesho madaxda Israa'il iyo Falastiin iyadoo rabshadaha halkaasii ka socda ay weli sii socdaan. Dhacdadii ugu dambeysay subaxnimada Isniinta maanta ah ayaa nin Falastiini ah ay askarta Israa'il ku toogteen daanta galbeed ee la haysto. Maalintii Khamiista 10 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Jenin oo ay dileen ciidamada Israa'il halka 7 Israa'iliyiin ah ay dhinteen jimcihii kadib markii dablay Falastiiniyiin ay rasaas ku furan meel ku taala bariga Qudus. Mr. Blinken oo horey wada hadal kula yeeshay madaxweynaha Masar magaalada Qaahira ayaa bilaabi doona lugtii labaad ee booqashadiisa bariga dhexe isagoo la kulmi doona ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Talaadada waxa uu u safri doonaa magaalada Ramallah ee daanta galbeed si uu wada hadal ula yeesho hoggaamiyaha Falastiin Maxamuud Abbas.
madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso calooshood u shaqeysteyaasha Wagner kuwaasi oo Ruushka ka caawiya dagaalka uu kula jiro Ukraine balse Kuuriyada Waqooyi way beeniyeen arintaasi Mr Stoltenberg ayaa BBC da u sheegay in uu leeyahay sirdoon sax ah waxa uuna ku eedeeyay Waqooyiga inay been sheegayaan waxa uu booqasho ku joogaa Seoul halkaasii oo uu sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay haysato hub badan oo wax weyn ka bedeli kara dagaalka Ukraine ay kula jirto ciidamada Ruushka. Mr Stoltenberg ayaa ka digay in guusha uu gaaro madaxweyne Putin ay dhiirigelin doonto hoggaamiyasha kali ee kali taliska ah waxana uu sheegay in amnigu uu yahay mid ka mid ah mid caalami ah ee uusan ahayn mid gobolka quseeya. Waraysi uu siiyay BBC da ayuu Mr Stoltenberg ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso calooshood u shaqeysteyaasha Wagner kuwaas oo qayb ka ah ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jira Ukraine. It is clear that North Korea is providing rockets and waxaa aad in gantaalo ay siinayso kooxda Ruushka ah ee Wagner Group waxaana kooxdaas Wagner Group ay door muhiim ah ka qaadanaysa dagaalka uu Ruushku ku hayo Ukraine tani waxa ay muujinaysaa in awoodaha kala taliyada ay aad isugu xirmayaan oo u sii dhawaanshaha Ruushka oo u sii dhawaanayo kala taliyayaasha ay galaangal u siinayso inuu helo hub iyo rasaas Russia is reaching out to authoritarian powers to get access to more weapons to more ammunition Safiirka Mareykanka u fadhiya qaramada midoobay ayaa ku booriyay dalalka Afrika inaysan u jeedin kooxda Wagner ee Ruushka si ay uga caawiyaan dhibaatooyinka amaanka oo ay ka mid yihiin kororka xagjirnimada Islaamiyinta dhamaadkii safar ay ku timid Afrika Linda Thomas Greenfield waxay BBC da u sheegtay Wagner inuu yahay urur dambiilayaal oo geysta xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha sanadkii la soo dhaafay hoggaamiyasha militariga Mali ayaa shaqaaleysiyay adeeg kooxda Ruushka markii uu burburiyay xiriirka kala dhaxeeya Faransiiska iyadoo ciidamada Faransiiska ay sidoo kale ka baxayaan Burkina Faso booqashada Mrs Thomas Greenfield ee Afrika ayaa ku soo beegantay iyadoo Ruushka iyo Shiinaha ay doonayaan inay sare u qaadaan saameynta ay ku leeyihiin qaarada Ugu dambeyn hay'adda sirdoonka Ukraine ee SPU ayaa sheegtay in magaalada Kharkiv ay ku qabteen nin xog waran military siinayay ciidamada Ruushka. Shabakada SPU ayaa sheegtay in ninkan uu xog ka ururinayay halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, kadibna uu adeegsanayay baraha bulshada ee Telegramka si uu u gudbiyo xogta, taasoo u sahashay Ruushka inuu bartilmaameedsado gantaalada. Ninkan ayaa sida muuqata ay Ruushku qorteen bishii November ee soo dhaafay waxna gacanta jaakad looga sawiray calaamada ciidamada ee Ruushka uu leeyahay wararkii caalamka waa naga intaan dib idinku celiyo shil iyo qaybaha kale ee barnaamijka Nasrid Fosid oo ina la socodsiinaysay warkii caalamka aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda goon istaageeda ku dhawaaqday Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay heysada ka taagan Laas Caanood ayaa sheegay in dilalkii magaalada ka dhacayay ay ka dambeysay waxa uu ku sheegay argagixisada caalamiga ah oo ay 10 sano ee ugu dambeeyay dhowr iyo 40 qof ay ku dileen halkaasi maanta dhibaatooyin jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay waxaan doonaa halkan ka cadeeyo oo caalamka uu sheegay cudur badan uu sheego dhibaatada maanta ka jirta Laas Caanood waxa keenay argagixisada caalamiga dalyarada iyo dadka maanta mudaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland oo dalkooda midda u qaba waxa maanta dhulahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo hadalka Soomaaliland ah oo ay ku dowladdu shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay in badan argagixisada xiddada aragtay oo kalahay qorshe dheer oo istaraatiijiga si dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda Soomaaliland su'aal aan ka koobantay cid gaar ma aha marka waxa la abaarayay argagixisadu diyaar garoobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba inta ay gaari karto muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiriya mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila mar wuxuu gashanayaa shaar qoyahana mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya qayb oo bulshada abuu kula batalaya
isagoo mar kale ka hadlayay shirka garaadada iyo waxgaradka kale ee gobolka uga socda magaalada Lascaanood ayaa waxa uu sheegay inuu ka filayo in waxa ka soo baxa noqon doonaan wixii lagu yaqaanay odayaal samatalisa oo aan wax dhibaato keeni kara laga filayn sida uu yiri. Shirka madax dhaqameedka ee Lascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta. dad kastoo islaama cid kastoo wax garanaysaa shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fariyaha wuxuu ka taliyaa mar walbaan daawad wadajir midnimo iyo in fidnada loo hortago kama duwanaan doono shirka Lascaanood. waxgaradka iyo islaamka isugu tagaysaanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye kama filana inay baraha ka soo baxdo. dowladda Soomaaliland oo maanta madaxdeedu halka fadhido hadday tahay fulinta iyo xeerdejintii shalay aan kula jawaabnago dhan waxaa u diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta wax kasta oo dowladda laga tirsanayo inay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oona wararkiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo waalnimo iyo danteena iyo waageen ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. waxaan ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmowda, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. muuse bixiyey waxaa kale oo uu sheegay in aan ciidamada Soomaaliland ka bixin gobolka ee ay dadka iyo dalkaba ka difaacayaan cadowga. arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadka hadishay waxaa weer dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaanu isla helno in Soomaaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigeen ka wada hadal lahaayeen inaanu isla gaadhno ee cadowga tuudooyo isku keen dibo in aan loo dhigan ugraan ee ninkii qaba Soomaaliland dowladda waxay yeeshan haddaankeeda kuraban kii dilay oo lahayo oo muuqee inaad halkaas kuto laakiin aan loo dhigan ugraan qofa fidmada waxaa leeyahay dad kala reer Soomaali maanta dhibaataha jirta waa inaynu nabad ku bedelaa, waa inaynu magaalada ganaasho ku soo celinaa, waa inay caruurta iskuulka timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalka iyo adeegiisi la helaa, waayo dee sabo aynu maanta dhibaato gudeen u galan ma jirto. ereyga ah ciidanka Soomaaliland ha baxo, ciidanka Soomaaliland Soomaaliland buu cadowga ka ilaaliya dalkiisa u ilaalinaya. waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo ciidanku argagixisada iyo kuwa Soomaaliland dubin uu ilaalinaya kamana baxay Soomaalida uu daafacaya. waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabad ah oo inaynu waxaynu waa fulinaa dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrinta aada iyo aada ugu dadaalaya. waxaa ka soo noqday shalay guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aada iyo aada isu xakameeyay cid waliba ayaanu ka wada hadalnay. taasaanu ku shaqaynaynaa ciidamada Soomaalida waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowga dagaalamayaan ay ahayd dadka Soomaaliland dagaalamayeen. waxay muujiyeen inay reer Soomaa dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhacata hurdooda ay yihiin ee aanay iyaga u quuri karan wax xumaan ah iyo dhibaatada. muuse bixi cabdi ayuu kaasina ahaa dhinaca Facebook-ga. waxaa kasoo hadlay arrintaasi cabdisalaam kanjoje ogol gudub jooga. waxa uu leeyahay arrintani waxaa loo baahan yahay in wax badan laga qabto. waxaan xaqiiqan raa Lascaanood ay haatan soo jeesteen oo ayooda ka tirsanayaan buu yiri Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo isaguna jooga dhusamareeb. waxa uu leeyahay madaxweyne Soomaaliland oo ka hadlay xiisadda Lascaanood sababtoo ah madaxweyne bixi diyaar uma aha buu yiri in markaa dalabkooda uu fuliyo waxaana loo baahan yahay in dib loo eego dadkan waxa ay doonayaan. kuwaasina waxa ay ahaayeen dadka dhinaca Facebook-ga ee aradooda kasoo dhiibanayay. haatan aynu hadno dhinaca magaalada Muqdisho. wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa fartay hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka fuliya mashaariicda in ay xafiisyadooda u soo raraan gudaha Soomaaliya. wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in amniga dalka uu iminka soo hagaagayo, islamarkaana ay tahay in hay-adaha caalamiga ahi ay ka howlgalaan gudaha dalka.
waxa qadka imika si toos ah ugu jira wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aden. Ibrahim, arintan faahfaahin naga sii. محمد ورقدني وحي صباح ذي قلن كيدن به وحينا كصباح ذي وزارة دا قرشين تا وحانا ليري دمان حيا ذي هاقرقار كأي كوة مامولا مشاريع ذا هرمارين تا سوماليا كالسعودة إن اوغو دنبين كوبية صدنكا بشمار سيساند كان لبدا كون إي صدح لباتنكا إن أي حبي سيدو دا أسووريجيان سوماليا وحا وزارة دو أي شكتي يدو لتحقلين أيو أمنيقا دالك oo soo hagaagay in hawlgalladii dhawaan ka dhacay waddanka dagaalka ka dhanka al shabaab ay taasi keenaysay in dhammaan hay'aduhu ay waddanka u soo guuraan wasaaradda qorsheynta waxay heegan u tahay baa la yiri in ay hay'adahaasi ka caawiso una fududeyso inay dalka u soo guuraan iyadoo fulinaysa amarada golaha wasiirada ay wasaaradda qorsheynta waxay tallaabooyinka ku habboon ka qaadi doontaa baa la yiri hay'adaha fulin waaya amarkan si degdeg ahna dalka ugu soo guuri waaya sidoo kale dawladda federaalka waxay ka la socodsiinaysaa baa la yiri hay'adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta inay shirarkooda iyo tababaradooda ay ku qabsadaan gudaha dalka si ay u taabageliyaan baa la yiri soo guurista dalka dawladda federaalka ah waxaa ka go'an baa la yiri in ay dardar geliso hawlaha xasilinta deegaanada dhowaan laga xoreeyey waxa ay ugu yeereen argagixisada sidaas daraaddeedna dawladdu waxay doonaysaa bay yiraahdeen inay si dhow ula shaqeyso hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta waana sababta uu joogitaankooda gudaha dalka lama huraan ugu yahay tigsiga yoolkaasi maxamed waxaad ka wareysaa in dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo gaar ahaan wasiirkii hore ee qorsheynta jamaal uu sidan oo kale hay-adaha u faray inay waddanka u soo guuraan markaasoo hay-adaha intooda badan ay u hoggaansameen sidaasoo kale shirarka iyo tababaradana lagu qaban jiray waddanka gudihiisa laakiin bilihii u dambeeyey waxaan arkayna shirar iyo kulamo lagu qabanayay ama hay-adahaasi ku qabanayeen dowladaha dariska ah ibrahim inta aadan ka bixin magaalada muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda jabuuti oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhiga iyo talayaha ciidanka waddankaasi bal arrintaas bal inoo yara bidhaami maalmaha soo socda waxaa la filayaa maxamed in ay shir muqdisho ku yeeshaan shir sare oo dhinaca ammaanka ah dalalka ciidamadoodu ay joogaan soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda federaalka kulamadaas ayaa looga arrisan doonaa sida qorshaha kala guurka amniga qaranka ciidamada qaranka soomaaliya loogu wareejin doono ugu dambeyn dhammaadka sanadka 2024 markaasoo la filaya in ciidamada nabad ilaalinta howlgalka ku meel gaarka ee midowga afrika inay dalka isaga baxaan ciidanka qaranka ee soomaaliyana ay amniga guud ee waddanka la wareegaan sida daraaddeed waxaa imaanaysa wufud kala duwan maanta waxaa yimid wafdi ka socday jabuuti oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada jabuuti sidaasoo kale dalalka ciidamadoodu joogaan wasiiradooda gaashaandhigga iyo taliyayaashooda ciidamada ayaa la filayaa maalmaha soo socda waxaa xigi doona madaxda dowladaha ay ciidamadoodu joogaan halkan waxayna la kulmi doonaan madaxda sare arintaas ayaana diradda la saari doonaa wasiirka gaashaandhigga ee jabuuti xasan cumar maxamed oo saaki markii muqdisho soo gaaray wariyaasha la hadlaya ayaa sheegay in ay sababta u yimaadeen ay ka mid tahay taageerada dowladda ee duulaanka ka dhanka al-shabaab shirarka amniga ee looga hadlayo maalmaha soo socdana ay qayb ka tahay sidii dowladda gacan loogu siin lahaa duulaankaas ay ku hayso al-shabaab mahadsaned ibraahim maxamed aadan ayuu kaasina ahaa halka aad weli naga dhagaysanaysaanna waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa tahay aanu aadno dhinaca ukrain ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha uu ku hayo qaar ka mida magaalooyinka dalka ukrain magaalada labaad ee ugu weyn ukrain ee kharkiif ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhaceen duqeymihii ugu dambeeyey dhanka kale ra-iisul wasaarihii hore ee ukrain boris johnson ayaa markii ugu horreysay shaac ka qaaday in uu hanjabaad kala kulmay madaxweynaha ruushka putin warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya axmed bader ra-iisul wasaarihii hore ee britain boris johnson ayaa sheegay in markhadka teleefoonka uu kula hadlay madaxweynaha ruushka valadimir putin uu hanjabaad u jeediyey wadahadalka labada mas-uul dhexmara ayaa ahaa ka hor inta uusan bilaaban dagaalka ukraine mase johnson ayaa sheegay in hanjabaadda ay timid kadib markii putin uu uga digay in musiibo ay ka dhalan karto haddii uu weerar ku qaado dalka ukraine ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ingiriiska ayaa dhanka kale sheegay in putin si ugu qanciyo inuusan ukraine weerarin uu u sheegay in ukrain aysan ku biiri doonin isbahaysiga gaashaanbuurta neto balse master johnson ayaa sheegay in putin uu ugu hanjabay in daqiiqada oo keliya ay qaadanayso in gantaal uu ku dhufto
He threatened me at one point and said, "You know, Boris, so moogid hadii aanu doonayno inaanu wax ku yeelo in gantaal kaliya kugu filan yahay." Markaa codkiisa markii aanu fiirsaday sida ay deganaantu uga muuqatay, waxay ahayd un kaftan uu doonayay inuu helo qaab wada xaajood aanu kula bilowno. My attempts to get him to negotiate. Dhanka kale, magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv ayaa waxa halay Ruushka ay la bartilmaameedsadeen duqeymo. Saraakiisha deegaankaasi ayaa sheegay in duqeymahani ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayida kadib markii uu gantaal ku dhacay dhismo ay dad deganaayeen. Brasabka Kharkiv Oli Sanabopov ayaa wariyasha uga warbixiyay khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyay. Haweenaydu waxay ku jirtay dhismahan la dumiyey ee gantaalku ku dhacay. Sida xogta aanu haynaa tibaaxayso, halkan bay joogtay. Qoyskeeduna sidaasay noo sheegeen. Ilaa haatan iyaga waa la soo badbaadiyey, laakiin haweenaydaas ayaanu weli raadinaynaa. Dhanka kale, madaxda gaashaanburta NATO ayaa ugu baaqay dalalka caalamka in taageero ay siiyaan Ukraine. Xogeyaha guud ee gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg ayaa ugu baaqay dalka Kuuriyada Koonfureed inay sare u qaadaan taageerada military ay siiyaan Ukraine. Waxa uu hadalkani ka sheegay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, isagoo sidoo kale uga sii gudbi doona dalka Japan. Xogeyaha guud ee gaashaanburta NATO ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay la yimaadaan qorsho xal lagu helayo dhibaatooyinka iminka ka jira caalamka. Waxay ila tahay maadaama oo dunidii haatan ay noqonayso mid aan la saadaalin karin oo sii cakirmaysa, waxaa muhiima in wadamada rumaysan xornimada iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharcigu ay tahay inay isku yimaadaan oo midoobaan, oo ay tahay inay garwaaqsadaan in ay mahuraan tahay in nabadgelyadoodu ay isku xidhan tahay, oo ay tahay inay iskaashadaan. Codkaasina waxaa ugu dambeeyay warbixintii Axmed Badar. abaar dhowr sano jirsatay ayaa ka taagan deegaanka Galley ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo xaaladda ay ku xun tahay ayaa waxaa ay soo dul degeen qoysas kale oo la sheegay inay soo barakiciyeen ururka Shabaab. Xoolihii deegaankaasi ayaa inta badan ku leeday abaarta iyo biyola'aanta jirta. Maamulka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay helin gargaar dadka wax u tari kara oo ilaa iyo hadda lasoo gaarsiiyey. Maxamed Cabdi Warsame waa gudoomiyaha Greenland. Xaaladda ka taagan ayuu uga waramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin. Greenland abaar xun baa ku dhufatay sanadii haddeertaan ahayd cirkaba loogama imaanin. Middii ku xigtayna iyadana roobkeeda roob aad u yar buu ahaa. Waxaa nagu soo qaxay qolada la yiraahdo takfiirka la yiraahdo oo nimankii Shabaabka ahaa ay soo qaxiyeen oo dadka danyarta ah oo tuulooyinka ku heeraaraysan wixiiba Greenland iyo Bardheera u dhexeeya. Intaasoo dhan yaa laga soo qaxiyey. Xagga umaynan qaxi karina waxay yidhaahdeen xuduudda Kenya xaggeeda aad u qaxdiin. Dadkii asaga ahaana waa nagu soo duldegay. Dadkaas hadda geerida waxay ku maraysaa 8 ruux. Geerida dadkaasi marka maxaa sababay ma abaarta mise xanuunaa ka dilaaca halkaas? Waxaa sababay abaarta haddii ay badato dadkii wuu tabar yaraanayaa. Haddii uu dadka tabar yaraadana cudurkii bannaanku iska imaanayaa oo sidaasuu ku dhalanayaa. Dadka hadda dhimanaya waa dadkii yaryarka ahaa oo dadka danyartaa ay dhaleen. Iyagoon hubaysnayn baa la yidhi socdana dhaafa. Annaga oo haddii xaaladanada aad iska ogtahay oo awalba abaar iyo xaaladiyada ay caadi aynan ahayn bay nafsan ugula soo dhaceen. Iyagoo maataa sidaasi haddii baabaasada ay u bilaabeen. Dadkan ku soo qaxay Greenland aad sheegtay waa imisa qoys? Tiradooda waa imisa? Qoysaan iyo tiro koobno ma caddayn karo. Qoysas badan weeyo hadda. Dadka soo qaxay marka laga soo tago dadka deegaanka xaalkooda waa sidee? Dadka deegaanka haddii abaarta sida ay sheegayba ugu dhufatayo kuwaan qaxi bay dheer yihiin oo isku deegaan weeye. Labada dadoo waa isku deegaan. Abaartii way wada haysay kuwa laakiin qaxi bay dheer yihiinoo waxaa weeye gogashoodii bay ka soo qaxeen iyo meeshii ay baranaayeen bay ka soo qaxeen. Adooba iska caasimaad qabaa haddaad intad meeshan oo kale aad ka tagto oo Nairobi oo kale aad tagto ama gobol kale aad tagto laba biyood baaba isaga kaa dhacaya. Marka dadkaas intaasay dheer yihiin, laakiin dadka waa isku wada mid. Dadka Greenland maxay ku nool yihiin nolol maalmeed ahaan? Waa dad xoolaley ah mise beeraley? Dadka wixii ay ku noolaayeen waxay ahayd beer ma lahayn. Noloshooda waxay ku tiirsanayd xoolahii ku tiirsanayd. Noloshooda xoolihii ay ku tiirsanaydna haddee xoolihii iyagaha abaar hadday ku dhufatay nin walbaba meeshii uu oola carari karo wiilkii xoogga lahaa iyo waxaa la isku daray waxaa la yidhi ruuxii dhaqaaqi karo xoog leh war la cararoo meeshii unuu roob ka da-ay la-aad.
waxaa isku soo haray maatadii xoolihiina waxay iska dugraaceen wixii dhintay maana wixii kale waxay aadeen meelaha roobku uu ka jiro sidii Buule sidii Jubbada hoose sidii dhinacaan Kenya oo ilaa Garissa xageeda meelahaasaa loo kala roob raacay marka noloshii lagu tiirsanaa iyadaas weeye iyagaasna haddii abaartaas ku dhufato way tageen wax nolol ah waa hadda ku tiirsan yihiin male maxamuud waxaan lagu maqalaa in iskuulada qaarkood ay abaaraha dartood u xirmeen taa ka waran waxbarashada xili dadka wixii uu la barto waa markay nabad jirto oo ay nolol ay jirto oo ay abaar aynan jirin weeye markay nafta ay mustakafi ay tahay oo ay qalbigeedu uu degan yahay baa wax la bartaa waxbarashada iyada maba ka jirtaba muddo laba bilood ah waxbarashadii way istaagtay dee canugii wuu ku oomayaaba waa intuu ku oomi lahaa meeshana dawi iyo bahal kama jirto hawsha iyada waxbarashadaas hadda kamaba jirtaba wax gargaar ah oo idinka soo gaaray dhanka Jubbaland amaba dowladda federaalka ma jira wallaahi wax gargaar ah oon isleenahay way idin soo gaareen wax taagtooda ee yar tahay oo biyo ah yaa qolo yaro injo ah ayna soo gaarsiiyeen markii la yiraahdo wixii ay noo keeneen bulshada wax ay ka tari karaan oo aan isleenahay way ka tari karaan boqolkiiba waxay noqon kartaa toban bay noqon kartaa adi ilaa iyo xoogaa lixdan booyadood camal ah ayaan hay-ad ka helnay lixdan booyadoodoo biyo ah wax aan musaacidooho aan helnay middaas iyadoo injo oo suu noo keenaa ka jirto sagaashan qoys oo ceel waa xaggaada ka soo wareegtoo meelaha Jubbaland ay ka timid la yirina mar weyna soo gaartay waa sagaashan qoys haddii bulshada intaa la eg waad garan kartaa labadaas yar baan ka haynaa shanta sano oo abaarta ah hadda maxaa idinku daran oo aad codsanaysaan nolosha koobaad horta waaba biyihii raashinkii ma haystaan biyihii ma haystaan nolol kasta oo bini aadan uu u baahnaa oo heer bini aadannimo ku saabsan waxaa weeye gelilay mid walbaba way u baahan tahay in lasoo gaarsiiyo biyihii ma haystaan oo cunadii ma haystaan waxa ay maanta haystaan oo aan leenaa waxaasay haystaan ma jirto waa tahay kaasina waxa uu ahaa maxamuud cabdille warsame oo u waramayey faadumo macalin waa tahay saraakiir sare oo shiine ah ruush iyo weliba kuwa maraykana ayaa bishan aynu ku jirno booqasho ku kala bixiyey dalalka afrikaanka ah waxayna u muujiyeen sida ay u doonayaan qaaradda inay la yeeshaan xiriiro waxay kusoo beegantay xili lagu wada in madaxweyne Biden sanadkan uu boodo qaaradda Afrika halka saraakiisha sare ay dhowaan tageen qaaradda iyagoo dheeli tiraya rabitaanka inay hubiyaan taageerada qaaradda Afrika ee ka dhanka faragelinta Ruushka haddaba maxay tahay danta Maraykanku xilligan keliya Afrika maxayse tahay fariinta uu u sido Afrika su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Professor Cabdi Ismaaciil Samatan dadka afrikaanka inay saxmaan marka lagugu soo yaaco waa mar iyagu dalhay kaaleeyihiin ina adiga dantaada ku shaqaynay marka saraakiishan gabadhii u sarreysay maaliyadda safaaraddii New York gabadha u joogta waxaasoo dhan waxay u ordayaan wax kale maahay waxa weeye inay meeshan iyagu ku dullaashadaan dantooda oo dowladda Shiinahana laga saaro ee dan afrikaano iyagu intay ku wadaan kuu keenayaan way kaaga shaqaynayaan ma jirto walaal marka maxay tahay fariinta ay Maraykanku gaarsiinayaan Afrika dee waxay ku xidhan tahay dhagaha Afrika iyo maskaxda Afrika waxay qaadi karaso marka imika waxaa laga soo markii Suudaan iyo ay qaateen Gaana ay qaateen gobonimada 70 sannadood bay naftay marka 70 sannadood haddaad berber dhigtid inta sannadood ee Chinese-ka dowladda Chinese-ka communist-ka ay gobonimada haysatay ay aasaaseen jamhuuriyaddaasi waa isku mid weeyaan waxa u dhexeeya lix sannadood halkii maanta qaaraha Afrika maanta ay ka hiigsan lahayd inay China wax u samayso ama meelo kale wax u samayso weli halkii la ina dhigay waagii isticmaalka ina dhigay iyo meel ka liidata ayaan joognaa marka fariinta u dirasa waxa weeyaan qofkii wax fahmaya afrikaan inaanad waxba ahayn lagaana shaqaysanayo walaal dhanka kale waxaa Afrika dhinac kale kaga jira Ruushka sidoo kale Shiinaha intaas waa lagu wareegaya marka Afrika saddexdaasi wadan midka ay kula tahay in ay u wanaagsan tahay oo xiriirkooda wax u soo kordhin karo waabkee waxay ku xidhan tahay midkoodna dalkeenna ma wada haddaynu afrikaannahay waxay ku xidhan tahay sida loola garfamo iyo inaku sidaynu isku diyaarino ayuunbaa danteenna keeni kartee mid dan gaara oo innaka inoo wanaagsan inoo wadaan ma jiro
mid walba uu ka shaqaysanay hadaan tilmaam ku siiyo dhowr qof oo arday ah ayaan waxbaray oo China iyo Afrika xiriirka ka dhexeeya cilmi-baaris ku sameeyay. Go'aankoodu wuxuu ahaa isku wada mid. Waxa weeyaan China waxa rabtay fursado yaala Afrika way ka faa'iideysanaysaa Ruushku sidaas u rabaa, Mareykanku sidaas u rabaa, laakiinse jawaabtii Afrika ay bixin lahayd ayaa meesha ka baqan walaa. Marka Afrika ma leedahay awood ay ku diidi karaan ama ay ku aqbali karaan fariimaha Mareykanku wado? Wayna kala doortaan waay. Haddii Afrikaanku lugaha isku doodaan oo masalan sadaran Afrika oo dhan is wada mabdaxay ku heshiiso, Afrikada bari oo dhan mabdaxay ku heshiiso ah dhaqaalaha sida loo dhisayo, warshadaha sida loo dhisayo, dadka farsamadooda sida kor loogu qaadayo sida Chinese ku waxay yeeleen, waxaan qabaa markaa fariimaha lasoo dirayo jawaab waafi oo wanaagsan ayaa laga bixin doonaa. Laakiinse mid walba intuu gooni u ordayo Chinese-ka uga hore, Ruushka uga hore, Mareykan uga hore leeyahay 70 sannadood dibadeedna iga qor halkaasaa la rafan doonaa walaal. Waxaa hadda la tilmaamayo waxaa ka jira koox la yidhaahdo Wagner oo Ruushka ah oo Mareykanku aad u daba socdo. Marka Mareykanku ma awoodaa in Wagner ay ka reebaan Afrikaanka? waxa weeyaan ciidamada Faransiiska qaar waxaa la oran jiray legionnaire la oran jiray oo weli jira ayaa jira kuwa calooshooda u shaqaysta. Afrikadana gumaadyo fara badan ayay ka sameeyeen, kuwa cunaqabatay lama saarin. Wixii Ruushku Mareykanku u geeyey Ciraaq ee dadka gumaaday black water iyo loran jiray cunaqabatayn laguma sameyn. Markaa dagaalkan qabow ee soo cusboonaaday ayaa la doonayaa in Afrikaanka loogu hanjabo laguna wiiqo inay xiriir la yeeshaan wadamo reer galbeed ku faalifaahay walaa. Marka aynu la oran karaa arrintan saameynteeda ugu weyn waxay ka imaanaysaa dagaalka Ukraine oo dalalkan isgarbinaya midba midka kale uu doonayo inuu xulafo ka sameyso qaaradda Afrika. waxa weeye walaal, haddii ay Afrikaanku soo jeedaan madaxdooda waa 54 madaxweyne ama 40, hadday mabda' ku heshiin lahaayeen oo isku waafaqa yeelan lahaayeen waxba lagama qaadeen. dagaalkan qabowna Ukraine kamuu bilaabin hore u soo socday oo masalan markii odagii Trump waxa uu joogay Mareykanka Chinese-ka aad buu ugu shidayay. marka waxa weeyaan inaan la ogolaan wadamo kale oo waagii hore la gumaysan jiray oo soo ruqaansada oo kor soo kaca oo la tartama kuwa lama ogola. afrikaankuna waxaad moodaysaa agoonnimada inay isku professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qadka telefoonka igu rami haadaana kulan waxaanu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celisa Foos Ciid ayaa diyaar u ah. lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Pakistan ayaa waxa ku dhintay ugu yaraan 32 qof, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen. saraakiisha ayaa sheegay in qofka qaraxa isku soo xiray uu fadhiyay safka hore waxana burburay qayb ka mid ah dhismaha masjidka. waxay sheegeen in dadku ay weli ku hoos jiraan burburka dhismaha, 10 qof ayaana ilaa iyo hadda loo qaaday isbitaalada. Ruushka ayaa Boris Johnson ku eedeeyay been abuur kadib markii uu sheegay in Vladimir Putin uu shaqsi ahaan ugu hanjabay. labada nin ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay wax yar ka hor inta uusan Ruushku gelin Ukraine, iyadoo ra'iisul wasaarihii hore ee UK uu ku andacoonayay in Mr. Putin uu sheegay in daqiiqad keliya ay ku qaadanayso inuu ku dhaawaco gantaal. xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gaaray Israa'iil si uu kulamo ula yeesho madaxda Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo oo rabshadaha halkaasi ka jira ay ilaa iyo haatan sii socdaan. dhacdadii ugu dambeysay subaxnimadii Isniinta maanta ah, nin Falastiini ah ayay askarta Israa'iil ku toogteen daanta galbeed ee la haysto. madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso calooshood u shaqaystayaasha Wagner, kuwaasi oo Ruushka ka caawiya dagaalka uu kula jiro Ukraine, balse Kuuriyada Waqooyi waa ay beeniyeen arrintaasi. Mr. Stoltenberg ayaa BBC-da u sheegay in uu leeyahay sirdoon saxa, waxa uuna ku eedeeyey Waqooyiga in ay been sheegayaan. waxa uu booqasho ku joogaa Seoul, halkaasi oo uu sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay haysato hub badan oo wax weyn ka bedeli kara dagaalka Ukraine ay kula jirto ciidamada Ruushka. safiirka Mareykanka u fadhiya qaramada midoobay ayaa ku booriyay dalalka Afrika inaysan u jeedin kooxda Wagner ee Ruushka si ay uga caawiyaan dhibaatooyinka ammaanka oo ay ka mid yihiin kororka xagjirnimada Islaamiyiinta. dhammaadkii safar ay ku timid Afrika, Linda Thomas Greenfield waxay BBC-da u sheegtay Wagner inuu yahay urur dambiilayaal ah oo geysta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
ugu dambeyn hay'adda sirdoonka Ukraine ee SBU ayaa sheegtay in magaalada Kharkiv ay ku qabteen nin xog waran military siiniyay ciidamada Ruushka. Shabakada SBU ayaa sheegtay in ninkan uu xog ka ururinayay halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, kadibna uu adeegsanayay baraha bulshada gaar ahaan Telegramka si uu u gudbiyo xogtaasi, taasi oo u sahashay Ruushka inuu bartilmaameedsado goobaha gantaalada uu ku ridayo. Senet Foss Eid haatan waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka dunida iyo maanta waxaan leeyahay hankii markaan waddan qayb wali Ingiriiska waddankeena uu joogay markaan raqanta waxa uu joogay yaa bishii chum leeyahay labaatan qeyri yaa calanka leena si toban sano aan joogay waa shaka ku saabsan magaalada Kharkiv ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska oo Soomaalidu boqolaal sano ay ku nooleed sheekadaasi way inoo soo socotaa marka horese magaalada Baydhabo wajigii koowaad ee wada hadalladii ka socday magaalada Baydhabo ee u dhexeeyay xubnaha siyaasiinta mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa la soo gabagabeeyay wajigii hore oo qaatay waqti ka badan intii hore loogu talagalay ayaa lagu waramay in la xaliyay oo lagu xaliyay arrimaha ay ku jiraan dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo wajigii labaad ee shirka oo la gudoogalay ayaa xubnaha shirku waxay sheegeen in rajadu aad u wanaagsan tahay. Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada jirka ayaan ka wareysanay arrimahaasi. Nagoo marka hore waydiinay wajiga hore ee shirka sida uu ahaa. Waad mahadsan tahay. Wajiga koowaad waxaa looga hadlay waxyaabihii dhacay oo dadka walaalaha soo kala gaaray marka hore in la xaliyo. Haddii ahaan lahayd dadkii dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, hantidii burburtay in la qiimeeyo, dadkii walaalaha la xaliyo, arintaas laga gudbo, markaas kadib loo gudbo wajiga labaad. Marka kiina maanta noo soo gabagabowey waxaa jiray odayaal dhaqan oo guddi ah oo loo xil saaray arintaas inay soo qiimeeyaan oo wixii dhacay la soo qiimeeyo kadibna xalkeeda laga wada gaaro. Marka maanta ay noqotay maalintii ugu dambeysay oo gudoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada ani gudoomiye u ahayba aan jir wada galnay waxyaabihii la soo qiimeeyayna xalkeeda maanta dhameynay. Marka waxyaabahaas maxaa lagu soo qiimeeyey oo go-aan laga soo gaaray wixii hore u dhacay? Waxaa lagu qiimeeyey sidaan ku sheegay guddiga odayaasha dhaqanka oo arintaas loo xil saaray inay soo qiimeeyaan iyo guddiga farsamada maalmahanba ka howlanaa. Waxaa lagu soo qiimeeyey hantidii burburtay waa la qiimeeyey inta ku bixi karto dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Dhaqan soomaaliba jiro wax lagu kala qaato sida dhaqanka soomaalida ahaaba. Qiimeyntii lasoo sameeyey odayaasha dhaqanka ayaga u ah geed fadhi arrintaas, ayagana markii hore gudoomiyaha golaha shacabka ku wareejiyey arrintan maadaama gudoomiyaha arrimahan dib u heshiisiinta asiga uu yahay geed fadhi, ayagana soo qiimeeyey waxay lagu qiimeeyeyna maanta ku wareejinay. Yacni lacagi yar bay ahayd oo aan ugu talagalnay lacagihii iyo wixii waa la wareejiyey. Haddii hub ahaan lahaydna hubkiina waa almost waa diyaar. Marka adi wax walbo oo arintaas quseeyo Facebook-ka ugu talagalnay maanta lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa jiray guryo iyo waxyaabo kale oo marka lakala qabsaday maxaabiis, maxaa iyadu arintaas ay ku dambeysay? Waad mahadsan tahay su-aal fiican waaye. Waxyaabaha lagu heshiiyey kamid ahayd shuruudaha kamid ahayd dadkii xeernaa waa la sii daayay sidaa ka wareysaan, dadka dhaawacaana sidoo kale, guryihii burburayna qiimeynta lasoo sameeyey. Waxaa ku jiray dad masaakiin ahoo meelaha degan waxyaabo la tuuray gaaray naftirkooda guryahooda taglay, waa soo qiimeynay. Marka odayaashaasaanu ku wareejinay waxaan rajaynaynaa maantadan in ayagana tagi doonaan oo yacni ku wareejin doonaan. Waxaan kaloo xusad mudan oo aan fursadan ugu faa'iidaysanayaa dadka walaalaha wax gaaray naftirkooda dad aad u fiican bay ahaayeen, xaaladaha duruufaba fahamsan yihiin. Marka wixii loo soo oondeeyey mase loo gartay in xaaladda lagu xalin karo ay la qaateen, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waan ugu mahadcelinaynaa kaalinta fiican ay ka qaadanayaan geedi socodka nabadda aan wadno. Marka maxaa keenay in wajiga koowaad uu aad u dheeraado oo waqti badan uu qaato? Waxaa keenay waa dareemi kartaa anaga waxaan rabnay dadka wax kala tabanaya in si fiican xog saxa loo helo, meesha la tago oo xogtii lasoo aruuriyo, aanan iska noqonin wax iska qiyaas ah, ay noqoto wax la sheegayo wax dhab ah oo la kor istaago oo xaqiiq raadis dhab ah u sameyno. Marka waxaa keenay waxay ahayd
in xogti iyo maxay ahay dad walaalo wax kala gaaray waa dareemi kartaa in maalin ilaa maalin lagu xallin karin marka problem kale ma jirin dhibaato kale ma jirto odayaasha iyo guddiga farsamada iyo dadkii wax kala gaarayba maalin walba waa shiraayeen waa iswareysanayeen xaaladaha jiran waa ka wada hadlayeen marka waa wax kale caqabadaha oo shirkan dib u dhac u keenay ma lahayn marka hadda waxa bilaabanaya wejiga labaad waxyaabaha miimka ee looga hadlaya maxaa ka mid ah wejiga labaad waxaa looga hadlayaa sidaa ogtahay marka hore waxaa u kala qaybinay labo weji wejiga koowaad oo ahaa in lagu xaliyo waxyaabihii dhacay ee tabashooyinka la kala qabay wejiga labaadna waxaa ugu talagalnay in laga wada hadlo arrinta siyaasadda marka waxaa laga hadli doonaa arrinta siyaasadda oo markii hore loo qondeeyey in wejiga labaad laga dhigo marka rajada laga qabo wejiga labaad in wadahadaladaasi ay guuleystaan intee la egtaan rajo fiican baa laga qabaa ummadda reer koonfur galbeedna way fahamsan yihiin wadahadalka inuu ka imaan doono wax fiican rajo fiican baa ka qabnaa waxaan rajaynaynaa wax ummaddan reer koonfur galbeed oo dhan ay heshiiskooda yihiin wada ogol yihiin inuu kusoo bixi doona shirkan dambe insha allah kaasina waxa uu ahaa yuusuf xasan isaaq yuusuf wadani oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka baydhaba oo qadka telefoonka igu waramay magaalada kaartif ee gobolka weyles ayaa ka mid ah meelaha ay soomaalidu boqolaal sano ka hortageen islamarkaana deegaanka u noqotay soomaalidii ugu horreysay ee kaardif iyo guud ahaan ingiriiska tegay ayaa la sheegaa inay ahaayeen badmaxyaal ama waxa ingiriiska lagu yidhaahdo siman intooda badanna raggaas waa ay dhinteen waxaase jira tiro aad u yar oo hadda ku nool magaalada kaardif waxaa ka mid ah ibraahim xuseen caabi oo uu wariyaha b b c da cabdiraxmaan bidhaan uu ku booqday guri dadka da-da ah lagu hayo oo ku yaala magaaladaasi sheekadan ayaana dhex martay wadankan waxaan idi lixdankii markaan wadanka weli ingiriiska wadankeena uu joogay markaan wadanta waxa joogay yaa bishii jun lixiyo labaatankeedii iyo calanka layna sii toban jana waan joogay maalimays markaa damaan ahaana waan dalayaanaanaa marka afar iyo labaatan shan iyo labaad marka wabada ku dharan gaadhayday sida maxaanaa soomaada hadalkadoobad iyo maaragta markaa ma berberaad kasoo raacday markabkii kugu horreysay mise cadan waxaan kaebi markaa kadal magaalada ayna kadalaa marka qadar marka waqtiga 1960-kii aan somaliland ingiriiskaba ka guurin qadar markaa welima dad baa u dhoofaya waqtiga qadar maana meel cid lahayn magaada maxaan ilaaha batroolo batroolka laga qaado amerano oo jaan sidani markaay tahaan ahayna magaalo yara laakiin batrool bay lahay oo maraakiibto ma jirto batroolka ka qaadi jir marka halkaasa kasoo raacday markabka maya marka halka kamaan soo raacay markabka horta halkan baanimay marka nuftu joogay xeebta aan ka shaqeeyey yaan dabeetana afar iyo toddobaatankii yaan badda galay waan gartay markaad eegto noloshaad soo martay tacabirka dheereyd maxaad nooga sheegi karaysaa waxyaabihi ugu waaweyn ay beriga kusoo galeen tacabir hawla mu ahaynoo kadar markaan joogay shan sannadood iyo barbaan joogo waaga shaqeeyado lacag baan soo sayaarad baan kasoo raacay dabeetana halkan aanimi anigu lacag si dabeetana wadan ku shaqo meelan buu ahaayo waxaan ka shaqeeyay victoriyaashan biraha sameeya meenga shaqeeyay magaalada bamaham la yidhaaho bamingham ayaan shan sannadoodii iyo waxoogii joogay oo shaqsiyada laba bilood baan ka shaqeeyey ayaana victory dabeetana lix iyo lixdankii ayaan kaadhifini kaabnana dhowr sannadood baan ka shaqeeyey xeebta marka dabeetana afar iyo toddobaatankii niman siimaano badoogafyo aanu isku faraxin markaa dacdaa waan filayo yaaii sheekeeyo yidhaa halkaasaa rutonaalka halkaasaan oo xeedhe dhulka laga sheekeeyo bal maasoo aragtabadna sidaasaan badba ku galay marka aad eegto xagga nolosha dadka siimaanada ee aad halkan ugu timi iminka waxaad moodaa soomaa inay badankooda dhinteen oo wax yare kasii hadheen wadayaashaan ugu yimi halkan way wada dhinteen cidda kama noola daadii ay ahaayeenay makaanaha ka waran farqiga u dhexeeya waqtigaas ingiriiska timaadeen ama weelishka timaadeen iyo iminka waxa u dhexeeya wax fara weynoo wadanku baariga wuxuu ahaa wada shaqa midhan dadka madowdana wuu ku yaraayoo kuma badnayn wadow dadka madowdana waa way makaba dhandheegii lakiin marka ugu siibad ee bariga uga saarana oo dadka madowga ayaa yara iminka markaad eegto xaggan weeliska kaadhif dad badan oo dhalinyaro badan soomaali ku kacay oo waxbartay oo noloshu ay u wanaagsan tahay soo lama odhanayo dadkan iminka ka nolol wanaagsan ee jiilkiini aniga iyo waxeeda sii weyna dhalinyarada halkan tadiyata iskuullada gashay waxbaratay madnihiin soomaalibaasu wadowaan ugu
aan wadankeenii oo iskuulka galay iyo hadan haddana sida ku halkan kula ama ku dhashay ama ayoo yare la keenaye iska wada shoobay dabeetana uu sidoo kale ka mid yahay nolosha nolosha horta ma aynu kusoo gabagabaynay ragga hore siimaanadaha dumarka cad bay aad u gursan jireen aduu ragga dumarka cad guursaday ma ku jirta naag cad maan guursana naag iska dhalan guursada hooyadeedna haddaan tahay abeenna waa arabaa marka aduu xagga iska dhalkaadu baydha waxaad ka warantaa dad badan waxa oran jireen siimaanadii berriban waddankii ku dhoqonayaa ama saa dammaan tegayaa laakiin iminka waad aragtaa weli inaad iminka waddankan joogto ingiriiska dhowr iyo lixdan sannadood inka badan sidaad u aragtaa dadka iminka soo dhoofa yidhahda waddankii waad ku dhoqonayaa soomaalinimadii anigu aan ahay aan bilifay makam marka anu waa sheekaysanayno anaga waa reer haguroyo waxna mabeena shabayto ka timi wadankii goor maa wadankii kugu dambaysay wadankii waxay ugu dambaysay 2018 kaasina waxa uu ahaa ibraahim xuseen caabi oo ah badmax ku nool magaalada kartif oo u waramayay wariyaha b b c da cabdiraxmaan bidhaan haatanna wararkii cayaaraha iyo faarax lamaane wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda stuttgart ee layidhaah nayru ahmada oo iminka caafimaad u maraya kooxda crystal palace ilaa iyo 9.7 milyan oo geni ayaa waxaa la fahamsan yahay crystal palace in ciyaartooygaas ay kala soo baxday 20 jirkaas u dhashay faransiiska ayaa magaalada london iminka waxa uu ku marayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda uu ugu soo wareegayo waxaana suuragal u noqon doonta patrick vieira iyo kooxdiisa in ay helaan laacib khadka dhexe u adkeeya oo aad ay ugu baahnaayeen kooxdaas oo loo yaqaano the eagles ayaa hore waxaa markaasi ay u sheegeen in january ay keeni doonaan ciyaartoy xoojin u noqda ciyaartoyda iminka u ciyaarta ahmada juventus ayaa waxa uu ku soo barbaaray akademigeeda ama halka ay dhallinyarada wax ku baraan ka hor intii aanu ku biirin horyaalka bundesligaha 2021 kooxda brightonna waxa ay diiday ciyaartoy labaad oo arsenal ay ka gadan lahayd markan arsenal waxa ay doonaysay laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxdaas iyo xulka qaranka ecuador moises caicedo ha yeeshee waxaa loo sheegay in aanu beec ahayn qiyaastii ilaa iyo 70 milyan oo geni ayay arsenal ciyaartoygaas ku raadinaysay labada kooxood ee arsenal iyo chelsea labadaba waxa ay muujiyeen inay u baahan yihiin 20 jirkaas ha yeeshee ee toddobaadkii hore ayaa si rasmiya loogu sheegay in markaasi aan ciyaartoygaas la iibin doonin kooxda newcastlena ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaaray john joshelvy ayaa waxa uu la hadlayay oo wadahadal uula lahaa kooxda nottingham forest tallaabo markaasi la xiriirta kala wareegsiga ciyaartooyda ee bisha january ciyaartooygaas oo hore khadka dhexe uga ciyaari jiray xulka qaranka ingiriiska 30 jirna ah kooxdan iminka waxa uu u saftay xilli ciyaareedkan 3 goor oo keliya waxaana heshiiska uu kooxda kula joogo uu dhacayaa xagaaga hore waxa uu jiray in weeraryahanka kooxda newcastle chris wood uu ugu biiray kooxda nottingham forest oo dayn markaasuu ugu wareegay bishanaanu ku jirno haddii haddaba shelvi uu kooxda ku biiro ayaa steve cooper oo ah tababaraha kooxda nottingham forest waxa u suurageli doonta markaasi in uu sii daayo ciyaartooyga khadka dhexe ka ciyaara ee la yidhaah louis o'brien oo markaasi uu deyn ku bixiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan isla newcastlena waxa ay markaasi soo afjartay oo ay soo gabagabaysay saxiixa ay la gelaysay ciyaartooyga uga ciyaara weerarka kooxda everton ee antony gordon la yidhaahdo heshiis markaasi la fahamsan yahay in uu noqon doono 45 milyan oo geni 20 jirkan ayaa waxa uu la joogay kooxda everton tan iyo markii uu 17 jirka ahaa waxaana raadraadinayay sidoo kale ayaa la leeyahay kooxda chelsea lacagta ciyaartooygaas laga bixin doono waxaa la filayaa 40 milyan oo geni inay noqoto ha yeeshe ee ay intaa dhaafsiisan tahay oo ilaa 45 milyan oo geni ay gaarto marka lagu daro waxyaabaha dheeraadka ah ee ciyaartooydu markaasi ay helaan laacibka arsenal ay deynka ku bixisay ee la yidhaahdo folarin balagon ayaa isna waxa uu markaasi dhaliyey gool aad cajiib u ah oo barbarro ah xilligii ugu dambeysay ee ciyaarta iyo daqiiqadihii dheeraadkaha ee lagu daray oo markaasi uu u dhaliyey kooxda reem la yidhaahdo ee waddanka faransiiska ciyaartii xalay ay la yeesheen kooxda p s g taaba micneheedu waxa uu yahay in p s g ay lumisay fursaddii markaasi ay 5 dhibcood ku hogaamin lahayd
horyaalka league on la yiraahdo ee faransiiska oo markaasi kooxda ku xigta oo ah lent ay markaasi shan dhibcood ka horeyn lahayd. Neymar ayaa kooxdan u dhaliyay p s g weeyaane goolka ay dhaliyeen, waxaana kooxda markaasi laga saaray marco berati. balogun goolkiisaas markaasi barbaraha ah ayaa waxa u yimid daqiiqadii lix iyo sagaashanaad ama sagaashan iyo lixaad ee dheeraadka ahayda ciyaarta lagu daray, waxaana ay noqonayaan kooxda riyam oo iminka kaalinta koob iyo tobnaad ku jirta in aan laga badanin afar iyo toban ciyaarood oo xiriir ah. laacibkan sidoo kale ka tirsan kooxda ingiriiska ee da-doodu ay ka yartahay koob iyo labaatanka sano, iminka waxa uu dhaliyay koob iyo toban gool oo uu ka dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka league on, waana goolashii ugu badnaa ee ciyaartoy da-diisoo kale ah uu u dhaliyo kooxaha ka dheela shanta horyaal ee ugu waaweyn yurub. ugu dambayntiina madaxweynaha ukrain volodimir zelenski waxa uu sheegay in ruushka oo loo ogolaado in ay ciyaaraan ciyaaraha olombikada ee labada kun iyo afar iyo labaatanka ka dhici doona baris ay noqon doonto in markaasi la ogolaaday argagixisanimo. wararkii ciyaarahana intaanu joogeen. waa tahay mahadsanid faarax lamaane. bariga dhexe aynu aadno xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony blinken ayaa lagu wadaa in uu yimaado magaalada qudus kadib toddobaadyo ay sii xumaanayeen khalalaasaha u dhexeeya falastiiniyiinta iyo israa'iil. maer blinken ayaa sheegay in waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay in wax laga qabto ay tahay in lasoo celiyo degnaanshihii. axmed nagaashe ayaa inoo haya warbixinta. maxamedow, wasiirku sidaad carabkaba ku dhufatay waxa uu ku baaqay in xasilooni iyo deganaansho lagu soo celiyo xaaladda, sababtuna waxa weeyaan qulqulatooyinkii ka taagnaa maalmaha badaanta galbeed iyo gudaha israa'iil lafteeda. wasiirku blinken waxa uu kasoo kicitimay markii hore maraykanka wuxuu ku hakaday dalka masar, halkaasoo wadaxaajood kula yeeshay madaxweynaha masar cabdulfataax xasiisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda saamix shukri oo ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo gobolka khuseeya oo dhanka liibiya iyo suudaan iyo dabcanta ugu weyneed oo ahayd arrintan falastiiniyiinta iyo dhibaatadan taagan. haatan mar dhoweyd ayuu gaadhay magaalada qudus oo uu ka degay madaarka bengurian, waxaana la filayaa inay goor dhowba ay wadahadli doonaan oo ay wada fadhiisan doonaan ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, halkaana ay wada xaajood ku geli doonaan. waxaana sida hadalkiisaba ka muuqata antony blinken uu doonayaa inuu ku qanciyo israa'iiliyiinta inay joojiyaan xoogan ay kaga hortegayaan mar walba wixii ka yimaada dhanka falastiiniyiinta, maadaama oo ay arrintu aada u cakirantay oo militariga israa'iilna sida dadka qaar ay sheegayaan awood xaddhaafa uu adeegsaday oo uu tallaabo ka qaaday, falastiiniyiintuna ay iyaguna wixii meel ay tamari dhigtaba sida la sheegayo iyaguna wax wadaan. marka wuxuu u socdaa haatan blinken inuu yidhaahdo xaaladda ha la dejiyo sidii loo habayn lahaa ee dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hore u hakadayna loo joojin lahaa. maalinta berita ah waxaa laga yaabaa inuu tago magaalada ramala ee daanta galbeed, halkaas uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas iyo wasiirada ka tirsan maamulka falastiiniyiinta oo ay ka wada hadli doonaan sidii arrintan loo qaban lahaa ee loo joojin lahaa. cabsida ugu weyne ay maraykanku ka qabaan iyo dalalka kale gobolkuba waxa weeye in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay dhici karto kacdoonka loo shacab ama intifaadada wixii la odhan jiray. taas ayaa laga hortegayaa iyadoo markii horeba uu khilaaf taagnaa oo aanay suurtogelin in wadahadaladii nabad ee bariga dhexe dib loo bilaabo, in haatan ay xaaladdu sii cakiranto. taas ayuu doonayaa blinken inuu ka hortago oo uu dejiyo xaaladda. booqashadiisana way qorshaysneed markii hore laakiin iminka may ahayn, laakiin mashkiladdu markii ay sii korodhay ayuu xilligii booqashadiisa xilli ka horeeya gobolka socdaalkan ugu soo kacay. marka xasiloonida in lasoo celiyo uu doonayaa maxay tahay? xasiloonidan uu doonayaa in lasoo celiyo maxamedow waxa weeyaan maadaama oo wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyey falastiiniyiinta iyo israa'iiliyiintu muddaba ay hakad ku jireen, laakiin wax qulqulatooyini aanay dhicin, walow ay xaaladdu cakirayd oo aanay gacan gaadhin, rabshada aanay dhicin, howlgallo aanay samaynin ciidamada israa'iil, dadkan mustawdiniinta la yidhaahdo ama degan dhulka falastiiniyiinta ee la haysta laftoodu iyo falastiiniyiintu aanay isku dhicin, bal xaaladda in sidii markii hore ay ahayd lagu soo celiyo si ay u suurto gasho buu doonayaa hadhow markuu labada dhinacba la hadlo inay aqbali karaan in ay wadaxaajoodkii nabadda dib u bilaabi karaan iyo in kale. marka iyadoo ay fawda taagan tahay ma dhici karto in la yidhaahdo dib ha laysugu soo noqdo oo wadaxaajoodyadii hala bilaabo. marka xiriirka xukuumaddan midigta fog iyo
إسرائيل iyo Mareykanka waa sidee in Netanyahu xukuumadiisu way markay isagoo markii horeba lagu tilmaamay jiray in ma yala adag oo kakan ayaa haatan wuxuu raisul wasaare u yahay madax noqday xukuumad ka kooban ururo xisbiya xaq jir ah oo waxaana lagu sheegaa xukuumadda Israa'iil ee haatan talada haysa tii ugu fogeyd dhanka midigta ee ugu xaq jirsanayd marka la eego wasiiradiisa qaar ayaa waxa laga yaabaa inay dhici karto inay diidan yihiin in wax wada xajooda la gorgortana la galo falastiiniinta waxa kamid ah wasiirkiisa arrimaha gudaha oo dhawaan galay masjid al-aqsa oo rabshaduhu markii ay bilaabmeen arrimahaas lagu sheegay waa nin diidan haba yaraatee in wax tanaasulada loo sameeyo falastiiniinta xubno kale oo ka tirsan wasiiradiisu saasay jirta xukuumadda imika waxay ka fikiraysaa oo doonaysaa inay fududeyso sharciyo badan oo ay xataa shacabka israa'iiliinta hubka u sharciyeyso si ay uga hortagaan waa sida ay leeyihiin wixii khatar ah ee kaga iman karaya dhanka maxaa la yidhaahdaa ee falastiiniinta haddii aan dib kugu celiyo tallaabooyin adag oo ay qaaday baa jirta oo ay leedahay dadka rabshadaha ama weerara falastiiniinta ee weerara israa'iiliyiinta in xataa guryahooda la dumi karo imika waxaa la hadalayay inay dowladdu doonayso inay dumiso guriga ninkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee weerarka ku qaaday macbadka yahuudda ee dhowrka qof ku dilay marka ka kanaantaasi way jirtaa xiriirka xukuumadda haatan ee maraykanka iyo xukuumaddanina walow uu diblomaasi ahaan u jiro laakiin haddana maraykanku lama dhacsana qaabka arrimahan ay u wadaan Netanyahu waxa la sheegaa xilligii xukuumaddii Trump inay isku fiicnaayeen xilligaas ayaanay dhacday in xataa caasimada loo soo wareejiyo Qudus Israa'iil oo uu aqoonsaday Trump laakiin imika Biden iyo xukuumaddiisu waxay doonayaan in xaaladda la dejiyo oo aanay fogaanta faraha badan iyo ka kanaanta lagu sii wadin waxaana la sheegayaa inay aad iyo aad walaac weyn ka qabto xukuumadda Mareykanku sida ay wax u socdaan isku dayi doonana wasiirkan kharajigu haatan inuu labada dhinacba cadaadis suuragal saaro si ay ugu dhiiradaan in ay xakameeyaan qulqulatooyinka dhan walba ka socda oo ay xaaladdu halkeedii hore ku soo noqoto si ay u suurto gasho diblomaasi ahaan dalalka gobolka ee Masar ugu horeyso iyo Mareykanku bayna isku soo dhaweeyaan labada dhinac محسنت أحمد النقاشي بوغا إنترنت bbcsomali.com واحد كوه ليسا مقل موقال إيا قرال وراركي أقدم بي إيا عالمك إيا صومالي دا سيدا يود عيان حلقا يكد عيان إيا ساما ينتا أي ليهين bbcsomali.com وحاكبو أن دقيقات كستا سوقد بنتا ورار لهو ورئيسيو وربحنو إيا معلومات داقون كرورسيا هذا بسيئة waataay xilliga kama dambaystaa ee loo qabtay isticmaalka lacagta dalka Nigeria laga isticmaalo in ka badan oo 20 sano ayaa la kordhiyay laga bilaabo 2013 bisha Janaayo ilaa iyo 19 bisha Febraayo iyadoo lacag trillion ah kor u dhaafay la beddelayo wariyaha BBC da Miyani Jones ayaa warbixintan Lagos ka soo dirtay waxaana soo jeedinaya Ali Salimi waxaan ku suganahay xarunta jaaliyada Amokoko ee ku taala xarunta dhaqaalaha Nigeria ee Lagos waxay ugu hareereysan ilaa iyo ku dhawaad 200 haween iyo caruur ah oo cunta ka sugaya bangiga cuntada ee Lagos waxay sheegeen inay arkeen baahi weyn oo loo qabo adeegyadooda tan iyo markii qiimaha cuntada uu sare u kacay sanadkii la soo dhaafay dadkaasi waxa ku jira Ane Okwegba oo ah haween iyo carmala oo 5 caruur leh mararka qaarkood caruurtu way gaajoodaan shaqada aan qabanayo wax badan igama soo galaan marka waxaan maanta halkan u imid si aan u caawiyo ururkan waxyaalaha ay rabaan inay bixiyaan waxaan ay sheegeen in cuntadani ay caawin karto qoyska kooban 5 qof waxaan ay socon doontaa 2 toddobaad waxay taasi adiga kaaga dhigan tahay macna weyn ayay iigu fadhidaa aniga sababtoo ah wax kasto caawinaad ah hadda Nigeria sida xaalku yahay suuqu waa qaali markaad lacag yar haysato wax ma awoodid gudahan magaalada suuqa aja ganacsatada iyo macaamiisha ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay faallooyinka aana
Nigeria dhexdeeda cuntada ayaa ah sababta ugu weyn ee sicir bararka waa waxay dadku ku bixiyaan lacagta inteeda badan marka qiimaha alaabta asaasiga ahi uu kor u kaco taas macnaheedu waa inaanay awoodin in ay lacag wax ku gataan magacaygu waa Cordelia Fidelis waxaan imaadaa suuqan ku dhowaad maalin kasta qiimaha alaabtuna waa qaali waxay sheegtay in laba bilood gudahood uu qiimaha baradhadu u laba jibaarmay waa waali wallaahi waa waali wax waliba waa qaali ukuntu waa qaali hilib lo'du waa qaali hilibka lo'du waa uu yar yahay saliidda iyo timirta waa qaali intaasna waxaanu ugu dhaarnay barnaamijkeenii dunida iyo maanta